kulan wanaagsan daawadayaal qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo ka dhacay maanta magaalada Marka, khasaaraha qaraxaasi ka dhashay iyo weliba sidoo kale tirada dhimashada iyo dhaawacyada. Ra'iisul wasaare Rooble oo hor istaagay bannaanbixii loo ogolaaday qoyska Ikraan tahliil. Haddaba maxaa keenay Rooble inuu hor istaago qoyska Ikraan tahliil bannaanbax inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Ma laga yaabaa farmaajo iyo Rooble inay ka heshiiyeen arrinta Ikraan tahliil? Taliye Xijaar iyo Farxaan Qaroole oo kulamo shaki badan abuuray la yeeshay Fahad Yaasiin? Ma laga yaabaa taliyaasha booliiska in weli ay ka amar qaadanayaan Fahad Yaasiin? ciidanka duufaan oo xirtay aagga godka Jilcow iyo xaaladda oo kacsan. Sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan afhayeenka golaha aaya katalinta Jubbaland ee ka soo jeeda beesha Mareexaan oo sheegay beeshiisu in aysan mas'uul ka ahayn waxa uu geysto madaxweyne Farmaajo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelka si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. aanu ku horeynay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta uu qarax ka dhacay bartamaha magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay garaashka cawaale oo ku yaallo agagaarka saldhigga booliiska ee magaalada Marka. Ila deegaanka ah ayaana noo sheegay in qaraxa kadib ay rasaas fureen ciidamada ammaanka oo goobta gaaray, kuwaasi oo haatan bilaabay baaritaan la xiriira dhacdadaasi. Wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse waxaa weli socdaa baaritaano ay wadaan hay-adaha ammaanka. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa qaraxan ku dhintay marxuum lagu magacaabi jiray Saciid Jalbow. Sidoo kale, ninkii diyaarinayay miinada qaraxday ayaa qayb ka ahaa dadkii qaraxaasi ku dhintay. Xaaladda ayaana weli aad u kacsan, waxaana qaraxan uu saameeyey dhaqdhaqaaqa goobta uu qaraxa ka dhacay. Ammaanka Marka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid deggan, waxaana ka howlgalaa ciidamada militariga iyo kuwa sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii ku soo kordho qaraxaasi, daawadayaal iyo xogaha soo baxo waxa aad ku daawan doontaan wararkeenna dambe ee nagu soo aadan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in uu joojinayo dibadbixii loo ogolaaday inay qabsadaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Ra'iisul wasaaraha ayaa hor joogsaday qoyska Ikraan Tahliil Faarax in bannaanbax nabadeed oo cadaaladda ay ugu raadinayaan gabadhooda Ikraan Tahliil ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Rooble ayaa howlwadeenno ka tirsan xafiiskiisa waxa ay u sheegeen warbaahinta inay jiraan waanwaan lagu dhammaynayo khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexeeyo, sidaasi awgeedna dib loo dhigay bannaanbaxa ay qabsan lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil ilaa amar dambe. ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sheegaya in Rooble uu ka digay saameyn ka dhalan karta bannaanbaxaasi, islamarkaana wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur go'aankaasi uu qaatay uu iminka ra'iisul wasaaraha hakiyey si looga baaqsado isku dhac dhinaca hay-adaha dowladda ku yimaado ayaa bannaanbaxaasi loo baajiyey, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu xalayto ku dhawaaqay inaysan ogolaan doonin in bannaanbax ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo bannaanbaxaasi dhankooda aysan fasixin. Shacabka Muqdisho ayaa u arkaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda mid ku taagan waddada saxda ahayd, islamarkaana cadaaladu raadinta Ikraan Tahliil looga fadhiyo si sax ah in uu u wajaho. Dhinaca kale, siyaasiga caanka ah ee la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale warqad qoraala soo saaray kagana hadlay xaaladda cakiran ee dalka ayaa si gaar ah uga hadlay arrimaha ku geedaaman kiiska Ikraan Tahliil ee ka taagan magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su'aalo ka keenay sababta ilaa hadda tallaabo ay u qaadi la'dahay maxkamadda ciidamada oo loo gudbiyey kiiska Ikraan Tahliil. Waxa uu yiri maxay maxkamadda iyo xeerlaalinta ciidanka u dadijin la'yihiin kiiska Ikraan Tahliil, maadaama laga doonayo in baaritaan ay sameeyaan? Ma baaritaankii ayaa laga hor istaagay, buu yiri. Ma wadahadalka siyaasadeed ayay ka warsugayaan? Ma cabsi ayay qabaan? Ayaa sidoo kale uu ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalka uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo weliba sidoo kale cadaaladu raadinta Ikraan Tahliil. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sido looga baahan yahay inay iska wareejiyaan tuhunka haatan laga qabo, isaga oo sidoo kale dalbaday in ay caddeeyaan waxa ka hortaagan in ay gudagalaan kiiska dilka ee Ikraan.
waa in ay tuhunka iska wareejiyaan oo ay shacabka u caddeeyaan, buu yidhi. Waxaa hortaagan gudagalka galdacwadeedka, ayuu mar kale sii yidhi musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame. Hadalkan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ku soo aadaya iyada oo ilaa iyo haatan aysan weli tallaabo muuqdo qaadin maxkamadda ciidamada oo ay kol hore qoyska Ikraan Tahliil Faarax u gudbiyeen dacwad ka dhanaa saraakiil sarsare oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Si kastaba, kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa noqday mid culus, waxaana xiisadda uu ka dhex abuuray madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid a taliyaasha ciidamada qalabka sido ayaa siyaabo kala duwan kulamo ula yeeshay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo sirdoonka qaranka eedaysana Fahad Yaasiin kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay saacadihii hore ee maalinnimadii shalay. Saraakiil ay ku jiraan taliyaha guud ee booliiska Jeneraal Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, iyo taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey ayaa hoyga uu madaxweynaha ka degan yahay kulamo kala duwan shalayto ilaa xalayto kula qaatay Fahad Yaasiin. Lama ogo qorshaha rasmiga ah ee ka dambeeya kulamadaasi ay la qaateen taliyaasha Fahad Yaasiin, hase yeeshee waxa ay ka turjumayaan in hoggaanka NISA uu weli si weyn ugu lug leeyahay eedaysana Fahad Yaasiin. Kulamadaasi ayaa dhaliyey isweydiin ku aadan sababta keentay in Xijaar iyo Qaroole ay la kulmaan Fahad oo horaantii bishan laga xayuubiyey xilkii uu hayay, islamarkaana uu ku eedaysan yahay dilka Ikraan Tahliil, kuna socdaan baaritaanna maxkamadeed. Farey oo aan wax ilaahaynin iyo Qaroole oo qayb ka ah rejiimka wakhtiga uu ka dhacay ayaa laga muujin wax xasaasiyad ah, hase yeeshee bulshada ayaa si weyn isku weydiiyey waxa ku hoos duugan kulanka Xijaar iyo Fahad dhexmaray. Xijaar waxa uu qayb ka ahaa kooxda farmaajo tan iyo markii xilka loo magacaabay, wuxuuse isgaabiyey kadib markii ay bartamihii Abriil caasimadda soo galeen ciidamadii badbaadada qaran ee ka soo horjoostay muddo kordhintii uu farmaajo samaystay. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble ayaa waxa uu kalsooni siiyey Xijaar, hase yeeshee kulamada kala duwan ee uu la qaatay Fahad ayaa abuuri kara shaki hor leh, iyo weliba in ra'iisul wasaare Rooble go'aan hor leh uu ka qaato taliyaha ciidamada booliiska Jeneraal Xijaar. waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha mar kale uu samayn doono xilka qaadis amaba uu go'aan rasmiya ka soo saari doono taliyaasha ciidamada ee kulamada la yeelanayo eedaysane Fahad Yaasiin. Dhanka kale, daawadayaal ciidamo dharcada oo ka tirsan NISA islamarkaana aan la ogeyn cidda ay ka amar qaadanayaan ayaa lagu arkay isgoyska Juba oo ku dhow xarunta Habar Khadiijo. Sida shakhsiyaad ka tirsan laamaha amniga ay xaqiijiyeen, waxay ciidamadan ku soo beegantay xilli Villa Somali ay ka jirto dareen kala shaki iyo weliba cabsi weyn dhaliyey kadib markii ciidamada ilaalada ay u kala qaybsameen farmaajo iyo Rooble oo amarro kala duwan siinayo. Fahad Yaasiin ayaa kulanka gaarka ee xalayta uu la yeeshay saraakiisha amniga oo isaga hoos yimaado kuwaasi oo u badan NISA iyadoo aan loogeyn ilaa iyo hadda waxa uu kala hadlay. NISA ayaa iminka waxay leedahay laba hoggaan oo kale ah Yaasiin Farey oo farmaajo magacaabay iyo Bashiir Goobe oo Rooble isaguna uu magacaabay, waxaana ay kala haystaan askar taabacsan mid kasta. Xarunta NISA ayaana waxaa ku sugan Yaasiin Farey iyo kulana Jiis oo dhowaan istoortaa ku sameeyey Bashiir Goobe iyagoo adeegsanaya ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ee Duufaan. Dad kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in Fahad soo laabashadiisa ay wax badan ka bedeshay xaaladda Villa Soomaaliya, isaga oo durbana bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana Rooble. Madax kala duwan baa ku dhex jirta Rooble iyo farmaajo oo u samaynaya dhexdhexaadin si khilaafka u dhexeeyo ay u soo afjaraan madaxdaasi oo uu horkacayo madaxweyne qoorqoor nabadoon Cabdiweli Cabdulaahi Maxamuud oo ah hafayeenka golaha ayo ka talinta Jubland oo ka soo jeedo beesha Mareexaan. ayaa sheegay in beeshiisu aysan mas-uul ka ahayn waxa uu geysto madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda khilaaf adag uu kala dhexeeyo ra'iisul wasaare Rooble. ugu horreyn, nabadoonka ayaa ummadda Soomaaliyeed uga mahadceliyey dulqaadka ay muujiyeen intii uu xukunka joogay madaxweyne Farmaajo oo nin fashilmay uu ku tilmaamay. nabadoonka oo ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo kana wada tirsan yihiin beesha Mareexaan, nabadoonka ayaa yidhi, annaga beesheenna Mareexaan waxa aan degnaa gobollada Gedo iyo Galgaduud
صدن سنكهر مركي دادك سوماليات اي اسوغو تغين او اي اريين مدحوين محمد سياد بره عقدد دي انغا نغشي وحا اي نغا بحدي مركي محمد فرماجو لدورتي اي سومالي ير اي وينبا اي قعما اي قلب فرانكوسو دوويين اي يري نبادون عبدولي عبدالله وحانا او يري وحانا دين كوغو ابال قدي سيدي آن كوغولي ساي إيغوما آدان همبينين اي سومالي اي نغا رالي آهادا أنغا هال قرني او هاد كدب آه نينكي عقدد دان بايدين قادو نغا مدلان نبادون كا ياسو جيدي اي إن دغاها لغا فرويستو فرماجو او دادك دورشادا اي حوغ ساران ايوغو او غرب استاغ ايو رئيز الوزار روبلي أساقا إيو حمانتا أو قوبابا إيو هالكو دا كودا أي أيوري دولد نمادا ير إن أونا دافيا أيو ربا يان لقرب سين إن فرماجو أيوري سيدو كلا نبادون عبدولي أيا شيغين دادك سوماليهد أي مردو كوبرا روغين هاگر دامدا فرماجو بالسر هير جوبلان أو كوبلابا إساقا أو هالسان جوغين حكومكا أو دنباينتي نبادون كباشا مريحان أيا عدالد ورجي إكران تهليل حكم فشل اه مراغو اي دولقات سوماليي اللان نما موغني ايو كسو غبغبي فرين تيسا اناغا باشا سيدان اللي يرهلا وحان دقنا قوالالاس جبوينكا يقوالان لحلا بضبا كوني سيغاد قول سيغاشر يكودي حكم كي محمد سياد بره مركو كودا هاي وسومالي لغو دولقات ويسي وعيسكب حيسي عقضات بانك الشي وعن حبطبا للي كبحيي صدو سنة اغضال الله نولي إلهي باكو معلسان اغضال دي وينغا بحلي مركي محمد عبدالله فرماجو سقير إيا كبير أي صومالي دي أسو إستاكوس عبطوك اغضال دي وينغا بحلي قف كستاو بياش الرئيس دائه وحال قرني وحال تكتب بيه اغضال دي كبيرتو سدن بيه واوئي الميالك الكي مالي عقدتي وانا جد حلي هاتو صومالية وعيي ما تعلني نمرك قبل طلبات صومالي وحي ترى هذا واحد مع صحيح كوس توبي يكوس مع سيبا نيكي ذا اسكالة بحالة عبد الله فرماجو وعسود ويهي علوم الدينك وحقرتك اقول يهانا ذا السياسيين تي مدحدي دمان امد صوماليات دا سود ويسي سيدا كو قولي سيئي وما هم بايني بوغنوك وقابل قبل وعالوته أدعان إلهي كبقينو دورشا كور الرئيسي أفرتسان كور الرئيسي وعاشا شيخ محمود ومدعويناها دورشا إنا يسعطو يعين ليس حيستو يعين وحبنا يجريبا العركي تاملي بارو حيا إيه للي يعني وحدنا لي مجري وحياشيس أحا شان تمام القبرت سومالي لان دولها الدرس كان كلنا وضع الله ما أنت وحا الله شرط امام القول اسمها يستان هو اللي قوي مت ودو قوي اللي قوي سومالي الله هو الله قدره دولي يدرس كوالا صحر يقابلوني حقير واسع الاول سومالي هي قلت وحاد الوقتان شلي وحاد قطورن يسين قبيل ما هين وحا هي ورحدي دي ما طلان دي علي هسي اوش دليا وحا قبنا يا انسينا وحو قبت اسكت دايه صومالي قال بكل علمي دبات وور سبي والدبات ما سان اجا بحرام ما تسوني متلم يا رسول سلا اسمع سلا اجا بحرام تسوني بالصبا وحان اجا بحينا يا نكم مشغول نكان نكان قرشني سوا ارغم سمركي سوا ارغم دمعي سوا ارغم يا نكم مشغول طار سدي على عدي دور سدي على سكوت تدلو السبب ماشي سا ساو سنه وريغا يا أي هل يا الله نكرا طورنا أنا جانا واكر بتبادينا مستقبل وهينا هذا وقت الوقت كله بلو أنا عيب قلنا يا أنت ما أنك قلنا وقت يا أنا كده بني رئيس الوزراء قريب استعد رئيس الوزراء قريب استعد دور شعر قبله دور شعر عامه وهي ما يظهر ولا بلا مطل السجع يعمرته ولا يعينه هل كيس أقوم قرار أقوم هذا وحاول ولا يرو وحكا استئن لقا قاطو ويالي نبافي عام وحادا يا عمي صومالي شرفت هذي دلك شرفتي سي قد احنك شرفت هذي وحادا قليل دولة لا بيهي دولة لا عدم مرهضنا قرم بان الدولينا قرم كينو قريب الربا قرم كينو قريب الربا إلي ولا قطور الربا انت يا وصفين قرر الربا يعني كي يهي يا الله اللي
taas intaasaan la yar. Tan kale annaga hadda soomaali hadday aragtay cabaadka maxamed cabdulaahi farmaajo uu soomaali ka cabaadsiinayo, laakiin annaga hal sano marku joogo lagu bilaabay jubbaland waa la dagaalay. Axmed mudaabe oo jubbaland istaate xukumuhu waa la diraaya. War axmed mudaabe istaate buu xukumaaya, wuxuu xaq u leeyahay inaa tirada waryaha nimankan maryaxaala dhulka kulada hal hadlaya waryaha wadaa madaxweynaha wada aamusi ma aadina maryaxaan ma hubeeyey qashin ba xubeeyey axmedaa la soo qabtule waraxmeda haddii aqtisaad baas ku joogaysaa. Axmed mudaabaa samray oo tuu qaatay oo cumaartu uu maxamed cabdulaahi farmaajo maleegahaya ka qajilay oo yidhi haloo balaaqanin, laakiin waxaa lagu sameeyey wax soomaaliya marka wax sabayeen anaga taas kaar bay noo ahayd cabashadeedana waa qabnay. waxaa naga hiiliyey haddaa naga reer jubbaland shan afar talaabo gobollada taa waa naga hiiliyey, siciideeni baa naga hiiliyey, qoorqoor baa naga hiiliyey, waxaa naga hiiliyey ninka la yidhahdo lastagrey baa naga hiiliyey. Maxaa yeelay haddaa aniga maanta dhibaato iyo mataqaana cadaalad darro kugu samayna war adna beriyay ku qabsanaysaa, adna beriyay ku qabsanaysaa. Warin cabdulaahi farmaajo uu ninkaan axmed madooba isteedkaas isaga xukumeen waxaa taangiyaashaan iyo balaayadaan u wada ka daaya leeshii way keeni waaye xumaanti waa loogu subciyey, xumaan isugu subciyeena wanaag ma keenayso. taas intaas waaye. tan kale walaashanna ikraar tahliil waxaan aad iyo aad aga xunahay hooyada ikraar tahliil cabashadeedii waan dhegaysanaynay waan maqlaynay siday u gubanaysaa naga gubanaynaa. gabdhaan dhalnagay lamid tahay, ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadaalad inuu usoo bandhigo, ilaahay xuquuqdeedii inuu soo bandhigo, ilaahay inuu waxba ka qarsoomeen. haddii maanta shaati dowladeed iyo loo gashta mataqaanaa cadaaladda ilaahay way taallaa. ilaahay waxma moogo walaalayaal waa la dulqaato, xukun raaga hayana male, hadduu faajir yahay iyo hadduu baafiya xukunka cadaaladda aan raago faajiri ma raago, hala dulqaato. annagu sidaasaa nahay, sidaana la yidhahdaa sida cuqdood ma qabo, waa caafimaad qabaa, waa idin garab taaganahay. ugu dambayntiina daawadayaal, madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee golaha guud ee qaramada midoobay ayaa kaga hadlay geedu socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakamaynta iyo kasoo kabashada cudurka COVID-19, dardargelinta iyo dib u habaynta qaramada midoobay, ilaalinta deegaanka iyo isbeddelada cimilada adduunka. farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgelay dhammaystirka geeddi-socodka doorashooyinka qaran ee ka socda dalka, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay kamera dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay. farmaajo ayaa la wadaagay golaha guud ee qaramada midoobay dadaalada wax-ku-oolka ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen xakamaynta cudurka safmarka ee COVID-19, kasoo kabashada saamaynta dhaqaale ee uu reebay, iyo weliba sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed loo wada gaarsiin lahaa tallaalka. People have lost their lives, livelihoods, and are tasked with enormous challenge of rebuilding their lives, communities, and countries during a very uncertain period in human history. mudanayaal iyo marwooyin, dhabahaantii xanuunka safmarka ah ee COVID-19 waxa uu noqday dhibaato weyn oo aan horey loo arag. dad badan waxa ay waayeen naftoodii, inta hartayna waxa uu saameeyey nolol maalmeedkooda, waxaana soo wajahay xaalado culus oo ay ku adkaatay inay si dhaqso ah uga soo kabtaan dhibaatooyinka ka dhashay xilligan adag. inkasta oo duruufaha iyo awooduhu kala duwan yihiin, waxaan si dhab ah u aaminsanahay in innaga oo midaysan aan awoodi karno inaan si wada jira uga soo kabanno dhibaatooyinkaas ahaanaana kuwa dhiirroon oo rajo qaba. markaan dib u eegno sooyaalka aadanaha, waxaa soo wajahay caqabado badan, balse marnaba ma dhicin in wadajirkeenna, iskaashigeenna iyo iska warqabkeenna laga guulaysto. cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxa uu na baray in marka masiibooyin dhacaan aynu si wada jira uga hortagno. waana arrin mudan in kalfadhiga 76aad ee golaha guud ee jimciyadda qurumaha ka dhexaysa uu noqdo mid diiradda lagu saaro xoojinta adkaysigeenna, innagoo ka faa'iidaysanayna rajada iyo yididiiladeenna. xoojinta oo adkaysiga iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka iyada oo loo marayo rajogelin, shaqo badan iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh ayaa lama huraan u ah inaan si wada jira uga soo kabanno dhibaatooyinka COVID-19.
intaas ayaanu daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono warbixinno kale waxaanu haatan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.